xildhibaan Idris Abdi Dr. oo ka mid ah xildhibaanada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta u qeybiyay raashin ku dhawaad 400 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo. Idris Abdi Dr. oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in loo baahan yahay dhammaan dadkani barakacayaasha ah in loo gurmado isla markaana ay yihiin kuwa u baahan xilligani inay helaan gargaar bini'aadamnimo. Idris Abdi Dr. ayaa maalmihii u dambeeyey gudaha magaalada Baydhabo waxa uu ka waday howlo samafal oo uu sameynayay dadka barakacayaasha ah. Waa kan Idris Abdi Dr. oo ka hadlaya xaaladda barakacayaasha isagoona ku baaq u jeediyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed. dadkan dad oo cusub oo haddaha kaxiyo waxaana may leedahay deegaanadii haddii roobka helna sanadkan oo doonaha qasabeeday u furow dhato ah ilaa may leedahay doona baar dheer agteo roobka kiyaray markuu dadku dad cusub waaye lan alla lankii masaakiin kaalmay fadow may leedahay kaalmay kor lamadun hamiinga kooyan walaa ku kooyana may leedahay deegaanadaas waaba halugaayan dad halugaayo in karaan 420 kilomitir aan lugaayeen qaarsho qaarsho 200 kilomitir aan lugaayeen markan lan alla lankii muxsanaad oo qayb ku deysid u kor dadkan wala la faday dadkii niil daladii oo dhibaato biilaan roobki ma helna saasa ku kooyan inta si yoon sheegan markun geed wala si yoon may la raay qofkii bu shankiil fariis oo kala si yoon sodon loorahayn helni markun wala li baahan yahay wal min taraayen dadkii ee badiin dhowr kooxoodu dadkun qof allo qofku walay helo kor ha kaagaaji hadda walaha dhiibay walaama may leeraay dad muxsiniin ah oo iswiden rog lanko iidu maalin leeraw i gruub shee dhiiben markun dadkun may leeraay eed intaba laysumo bii hataa mahay sadan kaamiliyo hadda degiin bii male raashin mahay sadan walya hadda raashinka la siiyo ooy walyo ko karsadan hataa mahay sadan markun qof allo qofkii oo tabaracaad sii kor wala waaya hani hagaaji kor mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo ayaa asasna sheegay in dadkani ay yihiin kuwo iminka u baahan gargaar bini'aadamnimo. dadkan hata waa la sii hayo haanhaa ninka dhibaata badnaa la hameliyo mayriyad ku jare ugu yaraan 400 kale oo haan la mid ah haan la mid ah sitakaam oo man konton ayaa u dadkan mayna ku tabi dad booliye dheerad ee bolama boqod meelo bishiyo ah waxaanay ka samagnay intee dhabaataysanaaytay macnaha ka dhabadnaaytay weliba macnaha dad badan oo haan ku dhibadnaa jar balaanga meel ka dhali u mulee dad oriyaamin ee la ku tabay lan wakiilku ee jar dad waayelima la dareero waaya jar dadkan u subiin bii mahay sidaan teenda maysiin walba maysiina banaanka oo fadhiyaan beerooyha abaar sideen xoolo siinba ku wargartaan si nagadeen ajariya sanad alla siinkusiya dad badan oo waha diibeen oo maalaga saanka geebiyo hayna marka may weela saanaha ilaahay intii ku qabsataa namayo lanki ilaahay walsii dadkan gargaaray waranshaanay. Si kastay ahaataba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ku nool kumanaan dad ah kuwaasi oo kasoo barakacay abaartii ku dhufatay deegaanadoodii iminkana waxay yihiin kuwa u baahan gargaar dhinac walba. Maxamed Iido Shariif, Baydhabo.